قدوميها هي أدى مارينتا مسيوين كقرن كمدرن محمود معلن عبدالله أو وهلين يتليها عيدن كبوليس كصوماليات جنرال صلب أحمد فيرين أيا مانتا سيو ذا جيرا حريق أوغا جراي قيبتا وعيتانا ذا حرونتا قرن إيه هو القلاد قرمت كدقدق أه إيه هي أدى صدمة حرونتا أو باهي بدن لوقة بهرقلين تيدا أيا لو أساسا إسكو حيركا هو القلاد قرمت كدقدق أه كجوابي ده حالة ده عادق أي لكولمان بلشدة يودد كدباتوين ك iyadoo dadka dhibaatooyinka la kulma ama arka ay soo wici karaan nambarka gaaban ee xaruntan 449 tan iyo burburkii dalka kadib waa markii ugu horeysay oo qaybtan la daahfuro si bulshada Soomaaliyeed loogu adeego munaasabadan sidoo kale waxa ka qayb galay gudoomiye ku xigeenka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo masuuliyiin ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimada rugta ganacsiga dhaqaatiir odayaal iyo mas'uuliyiin kale gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane maxamuud macallin abdulle ayaa ka warbixiyay muhiimadda xaruntan isagoo ummada Soomaaliyeed ugu baaqay in la isku tashado markii intaas laga tago waxaan rabaa inaan mar kale idin sheego nambarka la wici doono waa 449 nambarkaas gadaashayda ka muuqdo waxaan rajaynayaa in social media iyo media guud ahaan la soo dhigi doono marka waxaan rabaa inaan dhahdo ummada Soomaaliyeed cidii dhibaato ay dareento ama aan qoto dib ku soo gaaray oo Ilaahay naga haye emergency ku yimiday ama aan qoto mid dulmi lagu sameeyay oo wax sida oo meesha ka sheegay ninkii masuulka ahaay arrimaha aid aviation-ka oo runtii kaamleyda iyo dadka masaakiinta ee warbixintooda ay soo gudbinayaan kulli waxa la soo wici doonaa 449 nambarkaas la soo wici doonaa nambarkaas laga dhaxay cid allaalay cidii dib dareento oo xaalad ay ku timaado dalka meesha ay ka joogto fatahaad ay ku timaado dib kar ku yimaado nambarkaas soo wici doonaan cidii qusaytana ama anaga hadii aan qusaysano ma qaban doonaa cidii kale ee hay'adaha emergency kula ama wixii kula ay qusaysano ugu gudbi doonaa sidii booliska karantood marka saasan dadkaas kula dadaalmaynaa marka intaas laga tago guud ahaan hay'adda maareynta masiibooyinka oo xaruntan aad joogtaan oo xarunta gurmadka degdegga ay ka mid tahay waxay hadda shaqaynaysaa 2 sano oo aan la soo kowsanay abaar oo aan la soo kulannay qaraxyo oo aan la soo kulannay dalka oo la xoreynayo oo cadaabii lagu xoreynayo magaalada cusub la qabanayo oo aan nagala rabay inaan gurmad gaarsiino oo aan la soo kulannay fatahaadyo waxaa marka ku dhinac wadnay institution-kii hay'addana inaan dhisno annagoo intaasoo dhibaato ku jirnay gudoomiye ku xigeenka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Dr. Axmed Cabdi Aadan gudoomiye ku xigeenka hay'adda Majmaca Culimada Soomaaliyeed Sheikh Cali Wajiis gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Galambi iyo ganacsade Cabdi Cali Faarax ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka هذا هو ما سنتين رانتي مانتا ومناسبات قالية ورانتي عن قد أفري حرون تا كول سنتر كا قرمت كدق قرن كسومالية ورانتي كارين مقلي كقاضن دونتا إن أي إبد بادان نفف بادان أو سومالية أو باين قرمت دق لوفليو ساوكتهين قف مركو دباتي سيئة أي أدي وهيلو كومينيكيشن محرين waxa u badan tahay in la badbaadin karo oo meel dhaqtar la geyn karo oo gargaar la gaari karo dawladduna waxa u garato dadkan oo budget fiican oo sharci ah loo sameeyo xaq ay u leeyihiin maxamuud inaa soo gudubsatiin waxyaabaha aad qabanaysiin waxyaabaha aad gudbanaysiin in shaqadan dadka qabanaya TM-kan xuquuqdooda loo geliyo budgetka loo geliyo qaranka loo geliyo maxaan ku jiraa hay'adda budgetkeeda waxaan kaba ku aanbalaynayaa runtii soo digay bixiyaan iyo waqtiga ay jireen intay soo jareen محمود معلن لو حنا يتيم كي سلماتين عم بليو وحنا كفر عسنا وحنا غوتين وحنا هذا كلا وشيخ الرسول جدي وعسك إن عبد علي وكان عستنا لما دخل إذا كم بدنا وبلن قاضي كنت وأروح لجوه الجرة حاول ما هذا علينا يا قدومي صدمة يا كحاجة ندي سيشغال هذا يوم هذا علينا يا صدمة سو شيخ الشيخ يقول محمود أيام كعب ولا سجرنا هذه جرنا ما لي تصدم لو نبي نقدم بس يقول وأنا جحدمي حقين جبت بوصاصة جرا قروا جرا قال كعيا جرا ما البمر مرو تعيا
مركا وحنا نكمل هذا علينا 2023 خاصة نبكي أحد بحكة غبتين سألوا ما نجي رسالة أي واحد غبتين قصوا على فرن وحنا رجينا ضد قوة رأي أكوك وحكم بالله بنا النقطة يا رجيد وإن شاء الله تعالى جل شرف إيه خير تليها عيدا كبوليس كصومالية جنرال سلوب أي شيء إن وكشقين دهنو isku xirka dhamaan xarumaha gurmadka degdegga ah oo booliisku ay qayb ka yihiin baahida markaas ee ay xaruntani u aasaasan tahay kaliya inayna ku ekaano qofkaas soo garaacayay wuxuu noqonayaa qof muwaadin ah oo baahi qaba ama tuug handadaayo ama xoolo laga dhacaayo ama biyo ku soo fataheen inay wuxuu noqon karaa qof gurmad u baah qofka gurmadka u baahani wuxuu yaqaanaa dawlad lambarada waxa laga yaabaa inayna u kala soconeen midka booliska iyo midka ee xaruntani ay leedahay ee laga shaqeeyo xaaladaha kale ee gaarka asagu wuxuu dawladdu gurmad ka doonanayaa marka dawladdu haddu gurmad ka soo doonto oo lambarkan ee nin rafaadsan oo tuuga dhibayso ama baahi kale oo gurmada u baahan oo ahayn tii fadhaada iyo barakaca iyo maareeytay dabka iyo waxyaabaha ee maareeytay xaruntan ay ka jawaabi karto aan ahayn waxaan u baahanahay inuu helo muwaadinkaasi inuu jawaab gurmad inuu helaan u baahanahay waxaan rabnaa xaruntan koolka ku soo dhaca inay si toos ah ugu gudbi karto xarumaha ciidanka booliska ee gurmadka degdeg ah laga fuliyo hay'adan tallaabooyinka ay qaaday labadii sare ee aasaasnayd aad iyo aad baan u bogaadinaynaa runtiina waxaan leenahay horumar fiican baad samayseen maxamed soofeysan shabeel tv muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah